shanaada odhanaysa ruuxa dumarka mararka qaarkoodba ama uur ha lahaataa ama si kaleba ha ahaatee biyo ay ka yimaadaan xubinkeeda taranka ma daahir baa mise waa nijaas? Waxaan kaadidii ahayn labada qowlba way jiraan, laakiin culimo badan baa waxay ku tegayaan inuu daahir yahay oo marka aan waxba nijaas ahayn, sidii maridii qofka ka imanaysa oo kale. Waayo daliil baan jirin sheegaya rutuubat alfard, xubinkaa qoyaanka ka yimi, inuu nijaas yahay. Marka inuu daahir yahay bay ku xisaabtami. Wallahu aclam. Jazaka allahu khayr wa baraka allahu fiik.